asalaamu calaykum waraxmatuhi taca barkaatus noqsan aaaa meel kasta dunida nagala socotaan waa aroornimo nbisha juna waasanadaqodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa kamid a dil toogasho oo ka dhacay magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool mid ka mid ah odayaashii dhaqanka ah ee guddidii a koobnaa ayaa lagu dilay magaaladaasi laascaanood saacadihii lasoo dhaafay iyo cidda dilkaasi geysatay iyo weliba xogihii ugu dambeynaga soo gaahaya magaaladaasi laascaanood iyo negi doona iyo dharaaqyo ay sameynayaan ciidamada somalilan ee duureedka magaaladaasi laascaanood ku sugan iyo axmarada ah, iyo weliba tigreega kuwada nool wadanka etoobiya oo mar kale dagaal kadhex qarxay iyo weliba soomaalida oo haatan go-aan la yaabla qaadatay isla markaana taageeraysaa dhinac kamid a dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya iyo cidda ay taageerayaan soomaalida ayaa negi doonaa iyadoo dagaal socday laba sano lagu soo gabagabeeyey waqooyiga wadankaasi etoobiya iyo haatan mar kale ay dhinacyadaasi isku hayaan dhul kamid ah dhulalkii lagu dagaalamay balse waxaa guud ahaan la yaab noqotay in soomaalidu ay haatan taageerayso dhinaca ka mid a dhinacyadii aanan looga baranin in ay taageeraan iyo halka uu maraya neegi doonaa madaxweynaha deegaanka soomaalida iyo weliba rauaar abiy axmed oo la sheegay in haatan ay ka wada hadlayaan bedelistiisa iyo weliba cidda la rabo in loo magacaabo xilkaasi madaxtinimada ee deegaanka soomaalida qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanayad barnaamijka subaxnimo ku maqli doontaan saaxiibyal soo dhawaada aan <gib> ku bilowna wararkan ga soo gaaraya magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool ayaa waxay sheegayaan in dil toogasho uu ka dhacay gudaha magaaladaasi laascaanood mid kamid ah guddidii saddex iyo soddonka ka koobnaa ee magaaladaasi laascaanood ayaa dilkaasi loo geystay guddidaasi ayaa la sheegay in la bedelay islamarkaana waxaa haatan guddida laga dhigay shan iy afartan xubnood oo ka qeyb qaadan doona howlaha iyo weliba go-aamada laga qaadanaya arrimaha kala duwan ee soo food saaraa deegaamadaasi sc khaatumo ee haatan ay xorta ka tahay magaalada laascaanood eungoboasoiyaduna uudagaal ka sodogudigan ayaa iclaamiyey kulan ay isugu imanayaan islamarkaana u furmi doonaa gudiga noafartanka kooban maalin kahor islamarkaana waxaa halkaasi gaaay qaar kamida xubnaha ka tirsan gudigaas inkasta <muchas> oo inta badan xubnahaasi ay maqan yihiin islamarkaana ay dibajoog kayihiin magaaladaasi laascaanood hadana waxaala sheegay in qaar kamida xubnihii halkaasi tegay iyo xubnihii hore ee gudidii hore ka koobnaa ee sadeysodonka ahaa ayaa halkaasi uu khilaaf dhexmaray guddidan saddex iyo soddon ka kooban ayaa lagu dhawaaqay kadib markii uu bilowday dagaalka magaalada laascaanood waxaana ay ahaayeen guddidii ugu horreysay ee eh, magaalada laascaanood guud ahaan loo sameeyo islamarkaana dagaalka abaabulkiisa iyo weliba in magaaladaasi laascaanood gudaheeda ay ka baxaan ciidamada somalilan u sababta ahaa balse haatan waxaa la sheegay in la bedelay oo qaar kale lagu soo bedelay si aan cadaalad ku dhisnaynah qaar ka mid ah guddidaasi ay sheegeen in ay ku yimaadeen ama guud ahaanba lagu keenay waa sida dadka cabashooyinka qabaahi ay hadalka u dhigayaan haddaba qaar ka mid ah dadka goobjoogga ee magaaladaasi laascaanood kusuganaya waxaa ay xaqiijiyeen in goor dhaweyta magaaladaasi laascaanood lagu dilay isla markaanaah dil foolxun halkaasi loogu geystay mid ka mid ah guddidaasi oo lagu magacaabi jiray ismaaciil cali oo ka tirsanaa guddidai saddex iyo soddonka ahaa ee markii ugu horreysay magaaladaasi las xanood looga dhawaaqay waxaana xaaladda magaalada laascaanood lagu sheegay inay haatan kacsan tahay oo dad fara badan oo magaaladaasi ku dhaqnaa ay aada uga xumaadeen dilkaasi loo geystay marxuumkaasi ka tirsanaa guddidii hore ee saddex iyo soddonka oo dadka reer cc ama guud ahaanba khaatumo ay u aaminsan yihiin inay yihiin rag shaqo fiican soo qabtay oo howlo aada u badan magaaladaasi laascaanood kasoo qabtay bilowgii halgankana lasoo qabsaday oo guud ahaanba ahaa rag mudan in loo abaalgudo balse haatan dilal iyo weliba dhibaatooyin kale lagu sameynayo ciidamada booliska ee magaaladaasi lascanood ayaa waxa ay sheegeen inay ku dabajoogaan raggii dilka geystay iyo weliba gacanku dhiiglihiiba in lasoo qabto balse waxa ay xogaha qaar tilmaamayaan in ciidamada dilkaasi so geystay ay ka imaadeen dhanka deegaanada puntland ninkastao aan weli la xaqiijin haddana xogo ayaa soo baxay oo arrimahaasi sheegaya balse ciidamada booliska ee magaaladaasi lascaanood oo gorrow la aasaasay ayaa iyaguna isku daeyaya in ay soo qabtaan gacankudhiiglihii iyo weliba ninkii dilkaasi geystay iyo walibaa guud ahaanba guutadii uu ka tiirsanaaba -e arintan ayaa imanaysa kadib markii uu magaaladaasi shir uga furmay guddidan oo yo afaranka kooban islamarkaana waxaa la filayay in ay imaadaan xubno fara badan oo wadanka dibaddiisa haatan ku sugan balse arintan ayaa keeni karaysa in ay guud ahaan ka gaabsadaan inay magaaladaasi laascaanoo tagaan qaar badan oo ka mid ah xubnaha guddidaasi oo dib lagaga daray ama qaar hore uga tirsanaaba waxaana cabsi weyn ay soo foosaartay guud ahaanba guddigaasi oo amnigooda iyo naftooda guud ahaan u cabs ya magaaladaasi laascano xilligan dareemaya inay tahay meel aan laysku hadleyn karin iyadoo marka horeba magaaladu ay ahayd furin dagaal islamarkaana somalilan iyo weliba ciidamada khaatuma ay isku hayaan mar walbana magaaladaasi uu ka dhaco dagaal iyo weliba duqeymo aad u xoog badan oo labada dhinac ay is waydaarsadaan haddana in magaalada gudaheeda lagu dhex toogto qaar kamid ah guddidii waxay noqonaysaa arin cabsi iyo weliba warwarbadan ku abuuraysa xubnaha guddida ee la rabo in halkaasi uu shirku uga furmo shirkan ayaa la doonayay in lagu falanqeeyo qodobo kala duwan oo ay kamid yihiin waxyaabihii ay kala soo kulmeen garaadadii iyo weliba isimadii booqday magaalada muqdisho ee halkaasi kula kulmay madaxda dowlada federaalka ee soomaaliya oo isugu jiray madaxweynaha jamhuuriyadda xasan shekh maxamuud iyo weliba reaar xamse cabdi bare iyo sidoo kale qaar kamida madaxda maamul goboleedyada dalka oo kamid yahay madaxweynaha jubbaland axmed madoobe waxaa sidoo kale ay la kulmeen qaar kamid ah jaaliyadda iyo weliba gudyo kala duwan oo magaaladaasi laascaanood kasoo jeeda kuwaasi oo go-aamo iyo weliba guud ahaan talooyinkala duwan siiyey garaadada arrimahaas ka soo baxay kulamadaas kala duwan ee magaalada muqdisho ka dhacay ayaa la doonayay in lagu falanqeeyo oo ay kamid ahaayeen qodob muhiimah oo la rabay in madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyowalo rwasar xamsho cabdi baraba ay usoo jeediyeen isimada oo ahaa in wadahadal lala furo somalilan balse arrintan ayaa waxaay keeni karaysaa in arrimahaasi oo dhan o la doonayay inay falanqeeyaan guddidan in uu hoos-udhac ama guud ahaanba uu ku yimaado in ay qabsoomi waayaan waa tahay haatan anig nowararka naga soo gaaraya waddanka itoobiya waxaa dib usoo cusboonaaday xiisadda u dhexaysa axmarada iyo weliba tigraga dhul u dhexeeya labadaasi <muchas> dhinac ayaa waxaa ka taagan guud ahaan xiisa dagaal oo aada u xoog badan gobolka lagu magacaabo walkaid oo ay isku hayaan labada dhinac islamarkaana dagaal laba sano socday uu ka dhacay ayaa haatan waxaa ay dowladda federaalk ee dalkaasi etoobiya doonaysaa in gobolkaasi lagu daro dhanka deegaanka tigrega waa siday tigrega ku doodayaan balse axmarada ayaa arrintaasi si weyn uga soo horjeysatay oo sheegay inaanay marnaba suurtagal ahayn in gobolkaasi dib loogu celiyo deegaanka tigrega dhinaca kale soomaalida ayaa arintan soo dhexgashay islamarkaana waxa ay xogaha qaar tilmaamayaan inay soomaalidu xilligan taageero oo muujinayso dhinaca tigrega oo ay doonayaan in tbaaftaiyo weliba deegaankaasi tigreegaba gobolkaasi lagu wareejiyo xmarada ayeyna si weyn uga soo horjeedaan soomaalidu iyadoo la ogaa in qaar ka mida ciidamadii leoboliska ee la baabiiyey ay gobolkaasi laysku haysto ee walkai tageen islamarkaana ay halkaasi ka difaacayeen xmarada oo markaasi doonaysa inay qabsato gobolkaasi qaybna ay ka ahaayeen ciidamadii axmarada u soo dhiciyey ama guud ahaanba usoo qabtay gobolkaasi wolkaide balse haatan soomaalidu waa isgadiday waxaana ay taageero weyn u muujinayaan dhinaca kale ee tigrega waxaa sidoo kale warar soo baxaya ay sheegayaan in ra-isalidaare abiy axmed uu haatan isku dayeyo in u madaxweyne mustafe maxamed cumar uu ku qanciyo in xilkaasi uu iska soo wareejiyo oo uu u magacaabo guud ahaan mas-uul kale balse ilaayi haatan madaxweyne mustafe ayaa ku qancila soo jeedimaha kala duwan ee uu ka helayo dhanka ra-isal wasaare abiy axmed riare abiy axmedna waxaa la sheegay inuu ixtiraam u muujinayo madaxweynaha deegaanka soomaalida mustafe maxamed cumar oo ah nin ay isla soo jabhadeeyeen balse wadahadalka ayaa u muuqday inuu dheeraaday oo la sheegay inuu xitaa soconayo muddo ku dhow dhowr bilood balse soddonkii beri ee ugu dambeysay ayaa uu xoogeystay wadahadalka labada dhinac ay ku doonayaan ama guud ahaam madaxweyne mustafa la doonaya n lagu qanciyo in uu wareejiyo talada deegaanka soomaalida akhyaarta sharafta leh howada nagala socoto uu taniyo kulanti dambe nabadgelyo